وخيب كميدا عطوبيادا عصوبة دوان مريحة براعة ديوان قلينتا عيدا مدا قلبك سيدا قيبتو دالله حشي إناي كميد نقدان عيدا مدا حوق دالكا وحانا يادو لطيح راعة يسو إلا شاها وجيغا كواد ديوان قلينتا لو قد باي وجيغا لبادو آهين عيدا مدا نيلا ديوان قليي لقييو دوكسيغا توابارك عيدا مدا حرقبوبي وكاتر سن دوكسيغا توابارك تاليسكا قيبتكو يلاباتناد دولد دون وحو لطيينو نقدا هالكا لغو توابارك عيدا مدا دوان لديوان قليي يسوغو جرا كوية أهل السنة إيقوحا كلا إلغا سوقري دقموين كقبل كا وزير دولها وزارة قاشان ديق الصومالية محمد علي حقا تلياها قيبتكو يلاباتناد جنرال يوسف عبد القادر كانتي هي السراكيشه قانك توابارك حوق الدالكا أيام المهان بكو هولنا قرشاها سوحرين تعيدا مدان إلا قري كواسي وصفر شقوكو مريد ديقان ندا بنجيلي حرالي إيا بلنبل ونقود بدونة دقمدا عابد واق قوبها سيو لغا حرين يعيدا مدي لديوان قليي سيلو عربيوه وشقران يعيدا نمو markaasii kadibna ay u gudbaan xoreynta dalka maxamed cali xagaa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo horey dhalinyaradan xilligii la qoray u la hadlay ayaa sheegay in diyaarintoodu qayb ka tahay soo gabashada rajada umada Soomaaliyeed ee ku kala qaybsantay dagaaladii qabaailka ayna muhiim u yihiin dhismaha ciidanka qalabka sida ee qaranka kuwaasi oo sidan oo kale looga qoray dhammaan gobolada dalka waxaan wada ogsoonahay 30 sano oo dowlad la'aan ah inaynu ka dhirignay ciil inaanu ka dhignay kala qaybsanaan waxa aan noo cadaatay inaanu reer iyo group iyo cid meel gaar ah degini aanay kaliyad waxba noqon karin waxaan wax ku noqon karnaa awalna wax ku ahayn waa dowladnimo Soomaaliyeed dowladnimada Soomaaliyeedna waxa u baahan tahay tiirkii koowaad ee ilaalinayay ee cadawga gudaha iyo dibadda labadaba ka ilaalinay oo ah ciidan ciidankaasi oo ay tahay in laga keeno dhammaan gobolada dalka Soomaaliya oo dhan si ay u noqdaan ciidankii ka tilmaana Afrika ee awood lahaa ee shalay Soomaaliya lahayd intaanay noo gacmayna ku burburin taliyaha qaybta 22aad General Kanti oo kormeeray goobaha laga qorayo askartani cusub ee la geeyay dugsiga tababarka ayaa kaga mahadceliyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre urintiisan ku dhisan dhismaha ciidanka qalabka sida taasi oo muhiim u ah xoreynta deegaanada ay joogaan Al-Shabaab iftiimina doonta rajada shacabka ku nool deegaanadaasi xareynta askartani oo qaadanaysa maalmo kooban kadib ayaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo tababar u furo askartan oo noqon doonta tiradii ugu badnayd ee galmudu gudaheeda mar qura loogu furo Carabis military taasi oo dhinac ahaan noqonaysa fariin ay dirayaan ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Warsumo Rooble Somali News TV Balanbal.